Latham had her arms up in the air, so she must know what's coming. Here they go again. Echo on radio. Hello, this is Sean from Brothers. Let's go. Hawaii. كنت نلقي جيريا صحيحة استقارة كده مرك انت سمين وحان هو سو وحالي ان ديارة اوكر فريسن كرتيد ان اركة اهدس up to 700 feet انتو قبض انك ديارة اوكو لحد جرنا سو ملقى فكر قف ماش مفلي له you know سي قدرى ماس هدا كركو في الديد ايو او you know دباش hadana waxay ugu dhahayn marka wareys way gabar oo xijaabsan oo madaw u imaato subhana blaag waa naxaysa because marka mesh aadid wal go sheegaya waxa jira risk in hadu feel the fakato dawadiyal waxay soo ragashay inaan magaalada London kula kulmo London jaamac oo ah gabar Soomaali isla markaana sameysay wax ayna ku dhirin dadka asaageed London jaamac waxay nolol ii geeri konton iyo konton ay saxiixday iyada oo sameysay inay raacday waxa loo yaqaan diyaarad wind walking diyaarada korkeeda ayaa lagu xiray sawirkood u jeedaan korkeeda ayay saaran tahay inta badan waxaan aragnaa dadka oo diyaarada gudaheeda ku jiro mukeyfi u shidan yihiin muraayada ay u dhaxayso London iyo hawada waxba kama dhaxaynin haddaba London waxa haya labadaas fiilo yaryarka u jeedaan waa konton iyo konton nololi geeri haday fiiladaas goodo way ku dahaysan ladan ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeyo saacadiina waxay hawada sare ay jareysaa 130 mayl ma sahlano hadaba ladan ayaa waxa weydiyay sababta ku kaliftay iyo inay sharaxaad gud naga siiso waxayna tiri mahasan abdiftah may so anu harabe I like adrenaline so wahali in diyaarad oo kor ku fariisan kartid and irke aadays up to 700 feet and it can go up to 130 miles per hour and it's just you know you get this rush sometimes in a you know excitement and how it feels in a diyaarad into qabada anaka diyaarada ku dhex jirna so ma laga fikro qof mesh ma fadhiyo oh you know say u dareem mesh hada kor ku fadhiid iyo oo you know dabeesho I hesitated but alhamdulillah wasame it was exciting iwayahay een sidaad sheegtay diyaaradda inteeda badan dadka hoos ayay galaan ma aragtay mukeyfi ayaa u shidan hawada sare ma arkaan adiga sidaan sawirka u jeedno diyaaradda korkeeda saaran tahay laba fiilo yar yar ayaa ku haya dareenkaada sidoo ah markaas subhana blaag waa naxaysa because marka mesh aadid wal go sheegaya waxa jira risk in hadu feel the fakato oo hadda suunka yar lagu siinayo so kursi yariis waxa arkaysa meesha wax bar fiina heesataa ee kursi yar so way ku sheegan already qofkii dadkan sameeyo responsibility ay kama qaadayaan haddii wax kugu dhaco and in a gaysi noqotid waaye because risk ka qaadanaysa in aad diyaarada kor saarnaatid haddii wax dhacana hore oo hadda hore u dhacdina qalaas hore hadda hore u dhacdina propeller ka ku dhici kartaa soo ku goynaysa gadaal hadda u dhacdina dhuk la ku dhaceysa macnaheedu waxa waaye noloshaadii konton nolol ii geeriya saxiixday istiqaara tukada marka intaas min waxaan hooyada way naxday waa iska taqaanta hooyada subhanallah waxaan maxaa waaye qof then anu xasda you know adduunyadan hadda risk la qaadanin and alhamdulillah dad geesi aan nahay dadka intu badan markay maqan qof Soomaali waxa uu dhaa wow Soomaaliya taa geesi aan taa wax dhan adduunyada meel kasta aan dadku ina yaqaanaan dad oo qalbi fiican aan nahay oo dadaal so waxa hadda you know saacad geeri ku imaanaysa but I wanted to experience the speed of the basha iyo ina arko ku jira arbina dareemo diyaarada kaliya ma ku qaaday ha so diyaarada waxa pilot ka hoos ku jiro adina kor saaran tahay ee sidoo sawirku arkaysin kursi meel fi bahal fiina yara jiro oo kursi galeysid waa lagu ku xiraaya and then adii hawada la waaye okay imi sadex daqiiqo ayaa hawada ku jirtay markay dhulka ka kacdo waxaan u jeednaa diyaaradii soo kacayso carabayso imi sadex daqiiqo ayaa hawada ku jirtay so diyaarada kor markay aado waa isbedelaysa so ninka waa arki doontiin xoog u socday so up to 130 ayaa gaaray but kori hoos aadaysa so straight line hataa ma aha ani subhanallah lugahayga durkin waayay kas dabeeshi inta xoog ugu soo noqoto waxa dhaysa hadda lugta durki ama aniga dhan kala dhaca markay lugahaadi dhan dareen lugahaygi meeshii ku dhignaayeen waa yaa markaas soo dagtay sidee ahay dareenkaaga ben ku shatana rewena sameeyo walaashay la joogta oo i fiirsanaysay ayda waxa ma leeyahay
أني أيضا أيضا أول بسند هوية تلفون كجرتي الله ما هذا عمل مركا سود دقنا حدنا ربنا كنا قضو كدرنا نينكو إنتا كروح أقول له هوس ما أدي كرتاس وإنا أني كلا الله تدي عرض أو حرفت أدي والحرن ها أدي والحرن أو حدنا سيدا كل وريكو أي معقول أمريكا ويلي ياوي حدنا حيقول له مركا ورس واي كفر أو حجاب سن أو مدو إمات أنتوا قبضن ده عدانا ماشي هذا سؤالك حتى ويلي يابن وحين حتى قرن وحجابك يحكوا السميان كز ويلي يابن تحسين واحد أهل لذا الجامع يجوا الرميسي إن واحد لو يقان وين ووكن إن ديارة دكور كيد الوحره يقبر دي أي كلا كلنتي وأنا قبضي وجوه الرئيسي وحجاب نيد وديارة دا سيدا أي أشيء إن منك إمام الخديارة دا وحين كلها إن قبر حجابنا عيتهاي ولمن أرق جبر حجاباً أو مسلمة أو نوع إماتو أنت بدن واحد نوع إماتك أجنبي جاه وطن كان ولا شيء عنه. الله دنا أدي هذا يوم ما سنت وانا كايوم هاد علينا هنا وقت هذا قالك عن نسيسي. لابد من هذا أن تفهم يس she must know what's coming. Here they go again. And then away we go, off into the air. Hold it for now, please. 1018. It's going to slowly but surely. And I said I was going to keep an eye on her as we start, but I'll just to see how she gets on. She certainly looks like she's having fun. So let's work our way up to about 400 feet initially. And then once we've done that, we'll really start to give it some steam. So. Apache aircraft ready for launch, visual the aircraft on base, lining up today. Okay. Apache she's waving away, which is a good start. Hello Apache. Okay. And we just got a little bit of a thermal there, so. She certainly looks like she's having fun. Which to me means I can have some fun. So we're going to start it off with a nice big wing over to the right.